Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusodo wada tani wa garri global network. Hiligano kaleto hadaga baratem warar ki alam ka dal kadibidi samagudi wahi naga sokara yani di so tibni na hadu ilahi mo. Mantua tar lava tani afar bishi todoba sanat kalavada kunyo kowi lava tanka siate kusodo wada warki dunida madahisa. Warraga soo gaaray dawladda Myanmar ayaa laga soo sheegay afgambiga ayaan rugeed ka dhahay Myanmar xabsi dad badan ba xabsi ku xiran maadaama dadkaas ay ku xiran yihiin xaal siyaasadeed ayay ku xiran yihiin xabsiga Myanmar asiyateesha shalay dibad baxad bilaaran ayaa ka mudaraad ba ka dhacay gudaha xabsiga maadaama ay ka cabanayaan cunto la'aanta iyo maskariga afka lagu xirto kasoo ay san jirin iyo daryeel caafimaad la'aan ayay ka cabanayaan macabiisa warka loo naga soo gaarayaa la sheegaya in galbeedka Itoobiya wali dabki ka sii hulcayo maadaama shalay kaliya ay gacanta ku dhigeen saddex magaalo waaweyn oo TPLF ay gacanta ku dhigtay aasiyatee shalay gelinkii hore ayaana loo soo sheegay in diyaaradaha Itoobiya ay duqeyeen laba saldhigoy lahayn TPLF aasiyatee labadaas saldhigoy shalay ciidamada Itoobiya oo ciidamada cirka Itoobiya ay duqeyeen way ka sii riixeen maadaama aysan qabsanin meesha ay ka sii riixeen TPLF marka loo naga soo gaarayaa sheegay in liibu boolis halka ee dowlad deegaanka Soomaalida laga qaaday gebi ahaanba ay maanta ay farta isaari doonaan buuraleyda waaweyn ee gobolka Axmaariga maadaama ay difaacayaan magaalada ugu muhiimsan ee gobolka Axmaariga dowladda Itoobiya ayaa waxay ku tilmaamtay jabhada TPLF in ay soo hubinayaan ilmaha yaryar oo aanan qaangaarin dabadeedna ay soo siinayaan daraagis ay soo dirayaan jiid hore ee dagaalka geetaha jawaaradda waafayeenka TPLF ayaa beeniyay warkaas inuu yahay war calo oo xabsi ah oo aanan ciidamadeenni TPLF aanan u baan waxba ka jirin gibi ahaanba cabsi awgeeday si aan u noqonaya war kale xogo gaal ah helin waxaa la sheegayaa in ciidanka hadda la sheegayaa in la soo diray loo soo diray jiid hore aysan ahayn caruur laakiin ay ciidankaas ay yihiin ciidan TPLF hore oo joogi jiray dalkooda ama gobolkooda war kale naga soo gaarayaa sheegay in Harargee Lita gobolka Harargee waxaa laga soo sheegayaa in gibi ahaanba aad durba waxaa la bilaabay raaf la qabqabanayo dadka xoog lagu qorayo oo iskar laga dhiganayaa gabi ahaanba laga bilaabay Harargee Lita dadka la raafayo xoog lagu xareynayo ama xoog lagu qaadayo ayaa waxay ka mid yihiin gabdhaha ama wiilasha dhalinyarada ayaa xoog lagu raafayo gobolka Harargee Lita war kale oo naga soo gaarayaa sheegaya in gobolka Xanfarta gabi ahaanba ay ka socdaan dagaal aad u culus maadaama shalay qudheedi ay laga soo sheegayaa dad aad u fara badan oo ka cararaya ama ka barakacaya BM ka dhacayo labada ciidan ay isweydaarsan shicibka Xanfarta ayaa gebi ahaanba 80% wuxuu taageersan yahay ee jabhada TPLF maadaama ay kasoo horjeedaan kuwa ismaamulka dowlad deegaanka Xanfarta aasiyate war kale naga soo gaaray dhinaca Jabuuti ayaa naloo soo sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu doonayo gebi ahaanba inuu xiro xuduud ay la wadaagaan Jabuuti iyo Itoobiya maadaama ilaa dhaqaalo weyn ay kasoo gali jireen halkaas aasiyate wadada kaliya oo Jabuuti ayay leeyihiin Ethiopia wadadaas waxaa soo dhaqaala 95% waxay ay ka helaan ama ay kasoo gashaa xagga takada Jabuuti aasiyate war hadii ay wadadan ay TPLF ay qabsadaan arinta Ethiopia waxay noqonaysaa xaaladeed iska bariga dhexe warkii dunida oo aad maanta kala socoteen gari global network maanta waa naga intaas tani barnaamijkeena dambe waxaan idinkaga tagaynaa asalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sab amerere metak kol ye kherere sau kal dore srase tu banu aku
ችሎታው በያለበት ሰርቶ ቢኖር ምን አለበት ነገር ሲጭር ስራ ይሰራ ምራውንና ያሰራ አረተው ባትነቁ ምን አለበት Israel, Israel.